maamo waxay ahayd ajarka ay qabanayso oo ilaahay og yahay aniguna bay la socodsiin jirtay aniguna ajarkeeda kama sheegi jirin noolba waa dhintay laakiin geerideeda waxay ahayd taabatay shaaka markii la soo sheegay in waxaan jeclahay inaan aaskeeda ka soo qayb galo laakiin hawlo shaqo oo aanu joogo magaalada Hargeysa ayaa ii saamixi waayay inaan aaskeeda ka soo qayb galo inaa lillaahi wa inaa ilayhi raajicuun inaa lillaahi wa inaa ilayhi raajicuun inaa lillaahi wa inaa ilayhi raajicuun waxaan halkan tacsi tiiraynaa la wadaagayaa ehelkii qaraabadii qoyskii iyo guud ahaanba shacabka Boorama ee ay ka baxday ee banaxariistii jannaha ka waraabiyay maamo caasha aadan sheekh cali oo ka mid ahayd waalidiinta Boorama isla markaana saaka saacadii hore ku geeriyootay magaalada Hargeysa oo la ii sheegay in dhowrkii cishe ugu dambeysayba xaalad caafimaad ay magaalada u joogtay waxaa lagu aasay mar dhaweeyta saacad ka hor xabaalaha sugsuglay ee galbeedka Boorama maamadaasi waxay ahayd maamo qaaliya oo ma garanaysay xusuusteedu aniga ay ahaanayso mid aanan iloobayn waxaanu ku wada shaqayn jirnay qoysaska danyarta ee ku nool magaalada Boorama in 26kii Ramadaan waxaanu ku wada shaqaynaynay labada qoys waxay labadeeduba naga wada sugayeen inaanu labadeeduba caawino hawshiina uu ku wada jirnay laakiin dee maanta teedii bay noqotay shaakaa la yidhi soo wadaagay in waxay ahayd maamaynta badan ajarka qarsata noolba waa dhintay laakiin geerideeda waxay ahayd taabatay shaaka markii la soo sheegay in waxaan jeclahay inaan aaskeeda ka soo qayb galo laakiin hawlo shaqo oo aanu joogo magaalada Hargeysa ayaa ii saamixi waayay inaan aaskeeda ka soo qayb galo oo la iga hor aasay iminka waxaan damcay markaa inaan tacsidaa kala soo wadaago ehelkeeda magaalada Hargeysa anoo iminkadan uu shaqo ka soo baxay ayaan haddana jeclaaday inaan dadka la wadaago oo tacsidaasi aan u diro labada qoys ee ugu dambeeyey ee aan ka wada shaqaynaynay ee labadeedaba naga wada sugayay inaanu caawino waxaan rajaynayaa un dee walaalihii muxsiniinta ahayay sida hoose in ajarka ula soo baxay iyaguna inay ula soo baxaan laakiin waxay ahayd maamo sifooyinkeeda markaan yacnii maamo sifooyinkeeda markaan tilmaamo waxaan ka sheegi karaa maamo waxay ahayd ajarka ay qabanayso uu ilaahay og yahay aniguna bay la socodsiin jirtay aniguna ajarkeeda kama sheegi jirin waxaan isu oran karaa booskaasi maanta waa boos igu banaanaaday iyadiyo dhowr maamo kaloo qaaliyaba arrimaha khayrkan isku baranay dir ilaahay baan isku baranay ku dhowaad 3 sanaan wada shaqaynaynay laakiin 3 sano waxaanu ku wada shaqaynaynay wanaag galgacal iyo ilaahay ka cabsigiisa oonu intay ila joogto waxaanu isku wacyigelinaynay alla ka cabsiga iyadna inta badan wax iyaga digi jirtay inaanan ka caajisin dadka danyarta ah ee Boorama ka soo duubayo iyo dadka kale guud ahaanba deegaanada kale iga yeedha inaan ka shaqeeyo oo aan ku dadaalo ka shaqaynta arrimaha danyarta ee aanay codkood meelna gaarin waxaan rajaynayaa inuu ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro inuu ilaahay ugu naxariisto inuu ilaahay jannooyinkeeda inuu ilaahay jannooyinkiisa ku casuumo laakiin geeridaas waxay noqotay saaki geeri taabatay oo dadka kale way iga duwanayn maadaama aan dir ilaahay isku baranay dadka dayarta aanan wada caawin jirnay intaan maamadaasi la joogo waxay ahayd maamo aan jeclaan la joogeeda sababtoo talahiisiin jirtay arrimaha khayrkan ka wada hadli jirnay dee markasta khayrkan isku dhiirigelin jirnay laakiin maanta ilaahay oo naga jeclaabaa qaatay waxay tagtay gurigeedii rasmiga ahaa ee dhammaanteen bayna wada sugayay ee aan laga soo noqonayn markaa waxaan leeyahay dhammaanteen maanta garabka ay noogu baahantahay waxa weeye inaanu ilaahay u alla barino oo nuu ducayno laakiin aniga ilaahay wuxuu igaga sarreeyaa oo ilaahay igu og yahay inaanu maamadaas ay khayrka ka shaqayn jirtay wanaagan isku baranay iyo ka shaqaynta khayrka intaasoo keliya ay naga dhexaysay laakiin ay noqonayso booskaas boos banaanaanaya oo dacid kastoo khayrka in ma garanaysay jecelba inay mudan tahay dee inay halka igala sii qabtaan oo iyaguna ay la sii shaqeeyaan maadaama ay in badan aanu ka wada shaqayn jirnay marka waxaan hadalka ku soo koobayaa
إنا لله وإنا إليه راجعون إبن حريستي جنا كورابيو إلهي هكديكم مرتين لتشعليه أنا جنا إلهي نقطة من حريستو وضد أسوأ وضيني وضد سجيشة لكن ضدكو ويكل سامين بدين هنا سامين وين وأنا نقلوب إن بيعني جي يقول له يا ما دام الدور يلا تكير عسير رمضان أن وضد الشقى إنه واحد معلمي وهو خير كبدنا هذا إلهي تشعل يا قاتي وندعو عينه يا دمانتهم بإلهي نقطة من حريستو إنتي النال تمدفن إلهي ويدسننا يدنا جنة الفردوس العالى من إلهي ويديننا يدير دمان مد إسلامك إيجيريودي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.